gudoomiyaha gobolka Suul Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa kormeer ku sameeyay saldhigyo cusub oo laga hirgelinayo xaafadaha Sayidka iyo Farxad Kuleed, sidoo kalena wuxuu kormeeray mid ka mid ah garoomada dhalinyarada ciyaartoydu ay ku ciyaaraan. Gudoomiyaha ayaa maalmahan ku hawlanaa sidau u dardargelin lahaa hawlaha shaqo ee gobolka. Shirkadiina dhistay adiga mas-uulka iyo dadweynaha deegaanka reer Farxad Kuleed waa arkayo caruurtii waa kuwa halkan tuman dhalinyaradii iskoolada iyo ardaydii dumarkana waa arkayay. Waa xaqiiq inaad u baahan tihiin amni iyo nabadgelyo iyo dowlad maamusha. Inay dadku u baahan yihiin waa muuqataa, annana farxad bay noo tahay. Waajibkuna waa wixii dhiban inaanu soo dhammaystirno. Idinaa la shaqaysaan, dowladnimadu waa intaa, waa shacab iyo maam boolis iyo maamul wada shaqaynaya. Intaasaa dowladda isku yidhaahda. Dowladdu inta dareeska siiyatay iyo inta xilka haysa keliya maaha, waa intii wada socota dowladnimada ummadda ay ka dhaxaysa. Aad iyo aad baan idin ku mahad celinaynaa, wixii dhibanna waa idin soo dhammaystiray. dhalinyarada ciyaartooyga ayaa u mahad celiyay gudoomiyaha barasaabka gobolka Sool oo maanta nagu soo booqday xerada ee tababarka aan ku calamitino ka koox ahaan kooxda Toksool oo maanta noogu yimid garoonkaanu ku calamitinaynay ama aan treyniga ku qaadanaynay. U mahad celinaynaa waa gudoomiyihii gobolka oo macnihii maanta soo dhandhaniya kooxaha helinaynu xal u helo si dhalinyaradu u hesho meel ay ku cayaaraan. xoog baa saaraya haddii tahay maamulka gobolka iyo haddii tahay dowladdaba. shacabkana waa kala fadhiisanayna cidda mulkiilayaashay halka leh meel kasta ha noqotay inaad heshaan dhul bannaan oo ay ku tababartaan oo ay ku cayaaraan oo waqtigooda inta ay waxbarasho ku jiraan inta kale ay halkaa ku joogaan. aad iyo aad baan adigu ugu dadaalayna, aad iyo aad baad u mahadsantiin. idinkuna hadda halina Mawlid Cali, Star TV, Laasana.